gudigii golaha guurtida ee loo xilisaaray kasoo xaalbixinta gobolada bariga ayaa si rasmi ah u gaaray magaalada Burco ee xarunta gobolka Togo-dheera. Shucaab Xasan Kiddish ayaa warbixintaasi magaalada Burco nooga soo diray. Qaar ka mid ah guddida dhaqaalaha golaha wakiilada ee Soomaaliland oo Kormeer Dhaindhayn ugu soo ambabaxay gobollada Saaxil iyo Togo-dheera warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Burco ayaa ka warbixiyay guud ahaan intii ay isjoogeen xaaladda magaalada Burco, iyagoo sheegay inay kulamo kala duwan la qaateen mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Burco iyo kuwani gobolka Togo-dheer. Sidoo kale xildhibaanadani ayaa ka hadlay shuruuco horyaala golaha baarlamaanka ee Soomaaliland. Waa kuwani iyagoo ka hadlaya arrimahaasi. Weeyaan sidan guddoomiyuhu sheegay, waxaan soo marnay shaqada berberan joognay, maantana halka baanu joognaa. Labadaba si wanaagsan oo xaqiiqo leh oo sharaf leh baanu loo soo dhaweeyey xafiisyada dowladda ee badankooda oo nudu maray. Markaan u soo noqdo tan Togo-dheer, dowladda hoose saaka waanu la kulannay waqti dheer, baanu la qaadanay cabasho badan bay sheegteen. Waxaana ka muuqda Burco ama Togo-dheer ama magaalada Burco la yidhaaho dayac fara badan baa ka muuqda. Runa dili doonayo caasimada labaadna waa lagu sheegaa, haddana waa dayacanto aad bay dayacanto. Shaashadna weydiinaysa markaad leedahay aad ka hadlaysana dayacaan ku sheegaya ay ka mid tahay. Annaka wixii aan aragnay ama wixii noo muuqday golahaanu geynaynaa, waana ka hadlaynaa, waana ka doodaynaa insha allah. Xukuumaduna insha allah way nala shaqaynaysa, waana la ogaan doontaa. Marka wixii indhahaygu qabteen iyo wixii naloo sheegayba waanu ogna, waanu buuxnaa, anna horeba awal baanu ogaa. Hadda waxaanu joognaa Burco, xalay baanu soo galnay nagoo guddiga dhaqaalaha qayb ka mid ah ay kormeer ku soo gaala bixisay magaalada Berbera ama gobolka Saaxil iyo gobolka Burco Togo-dheer. Ujeeddada socdaalkayguna wuxuu ahaa inaanu u kuurgalno xaaladaha maaliyadeed ee ilaha dhaqaalaha iyo dakhliga dalka soo gala oo saddex bilood maadaama ay dhammaatay u baahan nahay inaan warbixin ka helno, kabacdina warbixintaas doorka dambe ee saddex bilood ka dambe ama ka ugu dambeeya inaan kormeer labaad ku sameyno si aan u ogaano in adruskii miisaaniyadda la gaadhay heerkii la rabay iyo in hoos laga dhacay iyo asbaabaha. Warbixina hadda la siinayaana waxa weeye Burco iyo ama gobolka Togo-dheer iyo gobolka Saaxil inay howlashii qaranku ay si fiican u socdaan oo aan wax dhibaato ah ayna jirin. Runtii maantaba waxa weeye halkan shir baanu la qaadanay maayarka magaalada iyo xildhibaanada deegaanka Burco. Waxay ay kula hadleen guddoomiyahana way noo sheegeen, halkana wixii tabashaa iyo waxyaabaha jira oo dhan wayna soo gaarsiiyeen, annaguna waanu ka qaadnay waanan u gaarsiinaynaa. Runtii waxay xaq u lahayna waa helayaan. Hadda imika mowduuca ugu muhiimsanay maanta socdaaba wuxuu yahay xeerkii 2002 2002 xeerkii lasoo saaray ee gobolladii degmooyinka iyo muxuu horyaalla golaha wakiilada sidaad ula socotaan. Dood adag weeye, xildhibaanadu oo dhan way ka qayb galeen sababtoo ah waa wax saameyn guud ku leh dalka oo dhan maadaama gobolladii degmooyinkii laga hadlayo. Marka nin walba dee siduu u yidhiba waa u yidhi iyaga laftoodu fikirkooda. Dee xildhibaanadii degaamadan kasoo jeeday baa xambaarsan, waana waxa weeye imika marka la isku dubarido weli doodii way socotaa sida nagu soo gaadhay. Haddaa la gebagabeeyana waa la isku gurayaa, isku gurkaasna wuxuu keenayaa in wax badan oo xildhibaanadu ay taageereen la tixgeliyo. Burco waxaan ku bogaadinaynaa oo kale khudrad aan waddanka u ooleyn baanu aragnay oo way isku filaatay, way dhoofinaysaaba. Marka halkaa ka wada baan leenahay, halkii waxii Itoobiya noogay ma jiray ama Muqsiyo noogay ma jiray, Burco ay ka baxaan maanta Soomaaliland ogaada. Marka waxaan leenahay wasaaradda beeraha weliba waxaan leenahay aada iyo aada gacanta loo siiyo oo dadka reer Burco ee dhulkii ii beertay Togo-dheer guud ahaan in waxa lala qabta baan leenahay. Dee meelo qaarkoodna waan ka simanahay haddaan. Shucaab Xasan Cismaan, Shucaab Kingish, wararka Kalsan TV, magaalada Burco.